Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Horumarinta Reer Miyiga Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Bandaray ayaa maanta si weyn loogu soo dhaweeyay duleedka galbeed ee magaalada Cirigabo. Wasiirka oo ka mid ahayd ergadii howlaha nabadaynta u joogay degmada Elefayn, waxaana soo dhaweynta wasiirka ka qayb qaatay laamaha dowladda ee gobolka Sanaag, madax dhaqameed haween iyo marti sharaf kale. Waxaana uu warbaahinta halkaasi ka hadlay isuduwaha deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee gobolka iyo mas-uuliyiin kale kuwaasi oo halkaasi hadallo soo dhaweynay. Waxaan ku soo dhaweynaynaa halkan magaalada madaxda ama gobolka Sanaag Cirigabo wasiirka deegaanka mudane Marwo Shukri Haaji Maxamuud Bandare Ismaaciil Bandare waxa weeyaan wasiir. Waxaan kugu soo dhaweynaa gacmo furan, qalbi furan, gurigaagii, gobolkaagii, shaqadaadii. Wasiirka Wasaaradda Horumarinta Deegaanka iyo Reer Guuraaga Marwo Shukri Haaji Ismaaciil Bandare, waxaan leenahay soo dhawow gobolkaagii ku soo dhawow, waxqabadkaagii ku soo dhawow, midhahaagii ku soo dhawow. Halkan waxaa iminka tuban hogaamiye dhaqameedkii, shaqaalihii wasaaradda, kuwii muxuu ahaayeen ururada bulshada sida haweenkii iyo cuqaashii iyo magaranaysaa hogaamiye dhaqameedkii, gacmo furan ku soo dhawow baan leenahay. Saacadda wasiir, halkan waa magaalada madaxda Cirigabo, ku soo dhaweynaynaa. Aad iyo aad baan ugu mahadsan tahay soo qashada aad noogu timi, annaguna waa ku faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa hawsha culusi ah u timaadeen sida ugu khayrka badan. Ilaahay uu raalli ka yahay inuu guuleeyo. Wasiir, ma salaaman tahay, waan ku soo dhaweynay wasiiradii wasaaradda horumarinta miyiga. Waxaan maanta ku soo dhaweynaa wasiirka wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga ee Jamhuuriyadda Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Ismaaciil Bandare. Waxaan ku leenahay wasiir, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkaaga, aad maanta soo booqashadana ku timi gobolka Sanaag iyo wasaaradda deegaanka iyo guud ahaan xaaladda ka jirta gobolka. Oo aan runtii ognahay inay door wanaagsan ka qaadatay oo hawlihii ka jiray, shaqaaqadii ka jirtay Elefayn, aad beryahan baa ku sugnayd adii iyo madaxda qarankuba, halka qoladii madaxda qaranku ay ku sugnayd iyo howlaha ka qabateen, aad iyo aad baan idinku hambalyeynaynaa runtii. Gabagabadiina waa halkaasi ka hadashay wasiirka deegaanka horumarinta reer miyiga Soomaaliland Marwo Shukri Haaji Bandaray, oo ka mahadcelisay sida diiran ee lagu soo dhaweeyay gobolka, sidoo kalena ka warbixisay ujeedka socdaalkeeda. Bismillaahi raxmaan raxiim. Sidoweyaasha cuqaasha iyo madaxda isugu timi halkanba, aad baan u salaamayaa fahdamideedana salaamantiin. Ilaahay baa mahadleh mulaanay dadka walaalaha ee nabadda ku wada nool, ee habeenii maalin nabadda ku wada noolaa, ku soo wada caanamaalay inay halka ku soo noqdaan oo dad walaalaha noqdaan, oo ay runtii maanta dumarka iyo caruurta iyo maatada hawsha haysata runtii iyaguna ay maanta ka jiri ayaa loo baahay. Dareenkana waxaan leenahay aad arkaysaan oo dhib baa taagan, waxaan ku xanaaqnaa hadda uda ciddiisu waa laba meel ku xanaaqna naga daaya hawsha oo naga daayo naga dejiya hawsha dejiya hawsha nala qabta wax nala qabta madax bay isugu timi. Cid maanta Soomaaliland idiin maqanina ma jirto, halkaasaa wada jooga Elefayn baa lagu fadhiya maanta. Halkaa intay ka dhacdayna insha allah bidmillaahi alkariim way soo afjarmi doontaa bidmillaahi. Waan idin wada ducaynaynaa inoo ducayay. Intaasi kadibna waxaa loo soo galbiyey waftiga wasiirka gudaha magaalada Cirigabo, halkaasi oo ay soo booqatay xarunta wasaaradda horumarinta reer miyiga ee gobolka Sanaag. Saciid Muuse Faarax, Badcast TV, Cirigabo.